السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن سودو هذا دمانا سحابتنا إن كسودو هذا إن جانال كينا نيتريشن بروغرام إن حدو إلا إرادو إن عاونا وحان كسو قادان دونا عشر كينا إن سبليمنتري فيدينج بروغرام ولو سو قاويو SFP إن وحان كسو بحاني OTB دا وحان أغسو هذا إن OTB دا إن أي قابشو بوكانا دا safee acute malnutrition weliba safee acute malnutrition oo loo soo gaabiyo saamka oo kala qaybinay labo saam with complicated iyo saam without complicated OTB da waxaan dhahanay waxaan siinaynaa saam without complicated ka okay waan kasoo hadalnay caawin waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaan SFB okay SFB objective mise ahdaafta laga leeyahay SFB ga maxay tahay SFB waxaa laga leeyahay to treat in lagu daaweeyo mise waxay qaabishaa patients bukaanada with moderate acute malnutrition oo ah maam bukaan socodka baabka ay qaabisha sidoo kale prevent waxay ka hortagtaa the development of severe acute malnutrition in qofka SFB ga inuu u sii gudbo severe acute malnutrition inuu u gudbo ay ka hortageysa intervention waxa la waxyaabaha inta badan ay qabato weekly by weekly isbuucle isbuuc mise isbuuc dhaafle ayaa loo tagaa monthly distribution iyo and bishiiba hal mar ayaa wax loo qeybiyo of intake home ratios ayuu guriga u qaadanaya sida foam fortified blended floors oo loo soo oo laga soo gaabiyo inta badan waxyaabaha la xiriira cunooyinka la siiyo iyo CSB ga oo arki doona borishta iyo mixka ayaa la siiyaa ready to use iyo malmalaatada cunooyinkaas ayaa la siiyaa bishii hal mar si gurigooda u qaatan iyo supplementary foods iyo cunooyinka kalmaatiga sida ratafka iyo supplementary blambedka routine medication ka routine medication ka waa la siiyaa daaweyn waa looga diraa sidoo kale waxaa loo sameeyaa nutritional monitoring in la kormeero xaaladda caafimaadkooda nafaqa daradooda sidoo kale nutritional monitoring waxaa la xaaladda nafaqeyntooda in lala socdo patient bukaanada oo ku dhex jira programkan and sidoo kale implemented as standard alone by fixed mobile teams in mobile team loo sameeyo si loola socdo xaaladooda okay hagaag ahmiyaddu waa inaan fahamsanahay SFB bukaan noocay qabataa ayaa lagu daaweeyaa SFB waxaan ku sheegnay waxaa lagu daaweeyaa moderate acute malnutrition ka ayaa lagu daaweeyaa hagaag admission criteria for SFB si lagu soo galaa admissionka ay leedahay waxaa ka mid ah kow number one bukaanka inuu yahay horta 6 bilood ilaa secondary 9 bilood inuu dhexeeya weight for heat kiis waxaa laga rabaa -2 z score kiis waxaa laga rabaa -2 inuu yahay halka OTB ga aan ku seenay z score kiis inuu yahay -3 ga waagis waa inuu leeyahay 11.5 inuu yahay ayuu ugu baxaa meena SFB ga wuxuu ugu baxaa qofka 11.5 okay sidoo kale waxaan dhahnay odemana malahan complication waxa qabadana malahan appetite kiisana wuu fiican yahay marka admission criteria for SFB waa intaan sidoo waxaa ku xigo qofka SFB ku jira systemic medication daawooyinkiisa loo soo biyo waxaa wixii aan soo sheegnay vitamin A ga la siiyaa misliska oo lagu soo siiyo talaalka albendazole la siiyaa isoo iron folate waa la siiyaa qofkaas intaan dhan waan soo sharaxnay horena oo soo sharaxnay sidoo kale waxaa ku jira waxaa idinku soo dargalay caawa maanta abbreviations waxaa loo yaqaano soo wax lasoo gaabi ANC da antenatal care ayaa laga soo gaabiyey waa B for the pregnancy maamada meesha ay tagto intaysan dhalin karo BSFV na waa blanket supplementary feeding program laga soo gaabiya SFV waxaa loo kala qabaa targeted supplement feeding program iyo BSB ayaa loo kala SFV laba loo kala qeybiyaa TSFP iyo BSFB targeted supplementary feeding program iyo BSFB oo blanket supplementary feeding program COBD waxaa la community based organization COB CBO waxaa laga soo gaabiyay community based organization waa organizo lagu base gareeyay bulshada CHC waxaa waa community health committee guddiga caafimaadka bulshada community health committee CHC la CNB chief nursing officer sikal sare caafimaadka ayaa waxaa loo soo gaabiyay CNO CRC waxaa laga soo gaabiyay crisis response center xarunta jawaab celinta ka jawaab celiso waxyaabaha rabshadaha mise problemka CHEW waxaa laga soo geeyay community health intention worker
sidoo kale CHRIO waxa laga soo gaabiyay Community Health Record Information Officer afiska record korida mise kiib ilaalinta mise xog ilaalinta bulshada community CHW waxa laga soo gaabiyay Community Health Workers een shaqaalaha gudiga shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale CMV oo laga soo combine mineral vitamin laga soo gaabiyay CSB oo soo gaarnay corn soya blend ayaa laga soo gaabiyay corn soya blend ayaa laga soo gaabiyay DHIS oo halka district health information system ayaa laga soo gaabiyay insha Allah abbreviationada ayayna waa soo dhigi doonaa waa la socon doonaa aad baa ugu mahadsantiin sida wanaagsan aad u la socoteen casharadeena waan idinku mahadcelinaynaa saabteena thank you very much aad baa